ساكا واي بيشو تاي لبيه لباتن جيجون لباكن أفري لباتن وحا ساكا لوغا فريستي قدهان سومالي لان اتحان كفصلة دا أفراد يسيدو كالفصلة دا سيديداد مقالة دا برعي حارن تاقو بل كتوك دير وحا اي كمي دا هيد مقالو ينك ساكا لغو قلي امتحان كفصلة دا أفراد يسيدو كالفصلة دا سيديداد وحا نان ساكا درين كو دوي ديني قار كمي دا عردي دا قلي اتحان كشهادي قاه افصلة دا أفراد وحا نان درين كو دو ديقنا سيدان halkan aan ku suganahay imi koomid ka mid ah iskuulada saaka lagu galayo imtixaanka shahaadiga ah hadda wax barbarkayga taagan mid ka mid ah ardayda saaka u fadhiisanaysa fasalka 4aad ee dugsiyada sare ee soo dhow walaal magaca dhow walaal magacaygu waa maxamed xuseen ee hadaf ka socotaa iskuulkii iskuulkii sheekh walaal magaca socdaa iskuulkii ma ku geeynaa sheekh bashir adiga la ka dhigo hay and there was harjeen aan deeleen lagu galayo iska imtixaanka nada uu iska fudud yahay naxayntu ma iska yar saarayo hay walaal sidoo jiyaan تحانك ما دو فرسانا أرضي دا فصلا دا فرادة كل ميت كام حساك روجيني ساك وحمر روجيني دينه ودي قولي سنو ساك واحد قولي سنو روجيني مجرتو قف والبدة إنو قولي ستون بمشا ويمي إم كان محن كرا جينا دي إنو ميدو لبا قولي ستو ستو ساك ويمي إنو إلهي هدف كي سوغرد قد وحوين حسده لقلي حسده آدو حسيس آدو حسده نمكا أنا واحد حسيا فيسيس كوان حسيا أرتا وحقين بري سوي حساتا يا تربية دوان ما تكون بلا ما إنما لولا أبو محسى يا إن أنت درجة سرك كيني أنا ورجينا يا لولا ما دو بركة عتك بحضو توك سر سر وحلو جد بيا ستيج كي شام عدا ما هذا ما حصل يا نقص هو حصل يا هاي إن أنت يعني إن واحد شاعد مركن قالوا إنه حصل يا واحد برتا بيزنس يعني جناسيا ها والله ده ترين كي واحد بو نعكسين ياي وهاي ده أرضي ده لبيو تونسنا حصلين كسوان ee ardi la yutuna soo dhigayna ee dewa dareenkiis kale dewa habi way tan yar oo ma hane nayne mu yane isaga kale habi oo kale haydi ku cabsi badan asliide waa saaka aad marka ardaydu waxay dareemaan yara cabsi sometime ee maxaa dareemaysa adigu wallahi waxaan ugu cabsi badan da horti anuu nimanihin arday grade aadkii taxan soo gashay way ardayda qiimad ku soo baxday baan marka mushaakila badan oo aan soo arag ninku wax soo waayay arag oo wax ugu fahmay magaas magaad anuu nade rag saad akhruud silimanino oo taxan aad soo galay system kii wax la socda way insha Allah de sidii khayr ma noqon doonto ee dareen kaygu wallahi de waxaan ugu waxaan isleenahay de askarta iyo de waxa maarta de sida kale oo okay way okay taxan askari laana soo wakii horeed gashabiya askari horan taxan horan askari laana ma nangalin way taxan iskuul mooyaan taxan askari laana iyo askari albaab taagan iyo askari meel taagan iyo ciid meel lagu qabaa taxan horan laana ma jiro laakiin de anagu aqoontayda iyo 12 sano soo dhigeen taasoo de alxamdulillaah ku de ma marayna insha Allah hayr wande magacaygu waa Najma Faarax Ismaaciil oo ka socota ardayda sanad maanta u fariisanaysa imtixaanka fourka waxaanu ka dhameynaynaa waxaan ku haaminaynaa 12 sano oo aanu tacabka waalidkay iyo farxadeedaba farxadna way noo tahay waxaan ku ridaay ka rajaynaynaa inuu farxadda noogu bilaabo farxadna noogu dhameeyo may anaga waxaan ahay erkii corona waana loo qiimeeyay waana way saaka maxaad rajaynaysaa ardayda guud ahaan Soomaaliland dhammaan ardayda Soomaaliland waxaan rajaynayaa guul iyo farxad inaan noqono sanadka ugu wanaagsan aan noqono waana maxaa Ismaaciil Maxamed waxaan dhigtaa iskuulka Smart School maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa imtixaanka shahaadiga noqon doona markii ugu horeysa aan galo insha Allah ardayda Smart waxaan rajaynayaa dhammaantood guul iyo gobolnimo inaan ku guuleysano imtixaanka nida xamse shaqo la walaa class school gaas Smart School haye saaka waxaad farsanaysaan dugsiga fasalka 4aad maxaad ardaydu iyo adigu baa rajaynaysaa wallahi insha Allah sinu sanabada noogu bilaabo sanabada noogu dhameeyo natiijo nagooda farxisaaniga macallimiinta waalidinta aan kala kulan sida baqbaqdin baa jirta ardayda inta badan ay ma haystaan ka may xafad baan insha Allah haw yaa haw baqina Allah ma hadlo ama soo hadlay inkii soo hadlay aan idin hadana guul bay idin rajaynayaa dhamaantii ayaan la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco